Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. Welcome to Grand Online Academy. This is teacher Muhammad Habib, and welcome to our lesson for today on page 56. So the wada artadi da sharafta badan ku soo dhawaada Grand Online Academy. Waxaan ilaalinayaa macallinkeena Muhammad Habib ku soo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan maanta qaadan doonaa casharka ku yaala buga konton iyo lix ama lix iyo konton. Maanta waxaynu ka hadli doonaa future with going to. Mustaqbalka markaad ka hadlaysid adigoo isticmaalaya going to. Going to adigoo isticmaalaya ayaad oo laga hadlayo future-ka mustaqbalka ayaynu baran doonaa. Hadda waxaa lagu use oo isticmaal going to. Oo isticmaal going to talk about inaad ka hadasho future events, dhacdooyinka mustaqbalka dhacaya inaad kaga hadasho. Plans, qorshayaasha aad leedahay mustaqbalka. And predictions, iyo waxyaalaha la saadaalinayo mustaqbalka intaba ayaad isticmaalaysaa. She's going, marka going to waxaan baranay marka meel ba la tagayo. She is going to school, schoolka ayay tagaysaa. He is going to work, shaqada ayuu tagayaa. They are going to mosque, masaajidka ayay tagayaan. Kani waa ka duwan ficilkani. Going to waxaa loo isticmaalayaa future events, dhacdooyinka mustaqbalka. Future plans, marka qorshayaasha mustaqbalka. And future predictions, iyo waxyaalaha la saadaalinayo mustaqbalka dhacaan, tusaalayaasha neegna. She's going to have a baby soon, waxaa tan waa prediction, waa la saadaalinaya. Waxaa la saadaalinayaa inay mustaqbalka dhow ay ilmo yar dhali doonto. She's going to have a baby soon, mustaqbalka dhow. Marka waa maxay? Ilmo yar bay dhalaysaa. Haddaba going to waxaa lala isticmaali karaa keliya waxa markaad hubto, waxa la hubo markuu dhacayo aya ama aad u haysato recent sabab aad hayso ba waxaa going to la isticmaalayaa. Haddii kale maxaa la isticmaalayaa? Will. Okay. I will talk to my mother. That rather. I'm going to talk my mother. Waxay ku kala duwan yihiin. Will waxaa lala isticmaalaa mustaqbalka, laakiin waxaa la isticmaalaa unplanned actions, waxyaalaha aan la qorsheysan imika kusoo dhaca. I will talk to my mother, hooyaday baan la hadlayaa, waa wax imika igu soo dhacay. Laakiin haddaan sii qorsheysto wax ii qorsheysnayd inaan hooyo la hadlo, waxaan odhanayaa I am going to talk my mother. Marka this is planned an action, marka planned actions waxyaalaha la qorsheeyay marka laga hadlayo going to baa la isticmaalayaa. Wixii aan hore u qorsheysnayna waxaa la isticmaalayaa talk and another will. Marka she's going to have a baby soon, ilmo yar bay dhowaan dhali doontaa. Haddaba maxaa going to loo isticmaalay? Maxaa lagu garanayaa? Ilaa waa prediction, waa saadaalina. Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa sawirkan eeg. Qofkani caloosha waa maxay? Calooshaedu way weyn tahay, macnaheedu waa uur bay leedahay. Tani waxay ku cadaynaysaa iminka inay dhowaan foolan doonto ama ilmaha yar dhali doonto. Waa sababta aan u isticmaalay reasonka going to. Haddii aanu sawirkaasi meesha ku yaalin, will baa la isticmaali lahaa. Marka waan ku riday going to waxaa la isticmaalayaa waxa markaad hubto ama baad caddayn u hayso. Okay. Haddaba waxaan baran doonaa saddexdii qaabi kala duwan oo ahaa positive, negative, iyo interrogative ama questions. Positive waa weerda toosan weeyaan. Okay, I am. Marka kan waa full form ama long form. Kana waa contracted form ama short form baa loo yaqaanaa. I am. You are. Your. He, she, it, is. He's. She's. It's. We are. Were. They are. There. Okay. Going to take a test tomorrow. Bari waxay galayaan tijaabo. I am going to take a test tomorrow. Bari tijaabo ayaan galayaa. Dhammaan saasad ugu buuxinaysaan marka bari tola weeyaan. Maxaan marka going to isticmaalay? Tomorrow wax qorshaysan oo bari ah waa la garanayaa. Okay. Laakiin I will take a test tomorrow waxaa ka wanaagsan ama kaga haboon going to take a test tomorrow. Good. In fast spoken English, marka luuqadda Englishka la doonayo si degdeg ah in loogu hadlo, mar walba waxaan idiin sheegaa short formka ayaa la isticmaalaa marka la hadlayo. In spoken English, going to often sounds. Going to waa la isku xidhaa, reduction waa la isku xidhaa, waxaana loogu dhawaaqaa gonna. Gonna ayaa loogu dhawaaqaa gonna.
We're gonna take a test tomorrow. We're gonna take a test tomorrow. Marka going to isku xiriya gonna. Gonna ayaa lagu dhawaaqay gonna. Okay? Halka bal. She's gonna have a baby soon. She's gonna have a baby soon. Gonna lagu dhawaaqaya. Halkan I'm gonna take a test tomorrow. I'm gonna take a test tomorrow. I'm gonna take a test tomorrow. Gonna. Gonna ayaa lagu dhawaaqay marka la isku xiriyo. Okay. That's it. And qaybta kale hadaynu gudubno waxa laga hadli doonaa waa future with going to. Marka negative kan eegana diidmada full form. I am sidii caadiga weeyaan not. I am not. You are marwalba not baa kusoo biirisa. You're not. Okay. He, she, it, is not. He's not. She's not. It's not. We're not. They're not. Okay. You aren't. She isn't. It isn't. We aren't. They aren't going to take a test tomorrow. Okay, qaybta su'aalaha question is kan iyagu wax isbedelaya un subject-ka iyo auxiliary verb ka isweydaaranaya. Aydan iyo amun ba isweydaaranaya. Am I going to take a test tomorrow? Are you going to take a test tomorrow? Is he, she, it going to take a test tomorrow? Are we going to take a test tomorrow? Are they going to take a test tomorrow? Going to marka la isku xiriyo maxaan oranay gonna. Am I gonna take a test tomorrow? Are you gonna take a test tomorrow? Is he, she, it gonna take a test tomorrow? Gonna ayaa lagu dhawaaqaya. Intan ha samayn baa lagu xagga inta ku jirta ha samaynin. Don't forget ha ilaabin. Am is are ha iloobin baa lagu leh. Haddaad tiraahdo I going to buy some new shoes next week. Waa khalad. Laakiin am raaci. I'm going to buy some new shoes next week. Going tomorrow but waana ku jiraan. Am is are saddexdaa mid kamid ah. Haddaad tiraahdo she not going. Laakiin waa she is not going. They going to get married in June. Waxay guursanayaan bisha lixada oran. Laakiin are. They're going to get married in June. Waxaa lagu tusinayaa meel kasto going to ay ku jirto. Saddexdaa mid kamid wayna ku jirta am is are. Haddii I ay ku jirto am la isticmaal, he, she, it saddexdaan is la isticmaal, they, we, are baad la isticmaalaysaa, and you. That's it, my dear students. Hope you found the lessons very useful. See you next time in the next class. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.